مناسبة دقا حدق اللبع البيوت ريغا او لغا هرقلين ايو ديغا ندا حسين ايا كلابايد او هو سيما دا دقم دا سيلا اي قبل كسلل ايا وحا كسو قيب غلاي مسولين تهير قبل ايا هير دقمو ايا مدح دا هاي اد عمود فونديشن او ايا قفلين ايا مشاريع داسي مدح دقمد هوان دليار عقال ايا وح غرد كديغان كلابايد دقا حدق اللبع دني البيوت او كسو باق محيلا اي باهي وينو قبين بلشاد ديغان كلابايد ayaa wax weyn ka tari doona nolosha dad iyo dunyo ee deegaanka Kalabayd ugu horeyn xiriiriyaha geeska Afrika ee hay'adda Amood Foundation Professor Ahmed Abdi Ismaaciil ayaa faahfaahin ka bixiyay dhagax dhiga mashruucdaasi xabalinteena hay'ad inay dadka deegaanka ee Kalabayd aynu gaarsiino caaliya system isku xiran iyo waliba fidintiisi oo isa kaashanaya hay'adda Amood Foundation iyo maamulka degmada iyo gobolka سيلع يسلل أسا كاشانا يام كاسو قرشو يهي إن عالك يتانجي يهي دو سمايسو فدين تانا أي سمايسو قبل كو سمايو سوو غرسي مكا مغاد قده هيگا أرن تاسو باهيدا آنا أي سوو قد بيين مامل كو دلمد سيلع يا مامل كو قبل كسلل أي سوو قد بيين هاي دا بادونا عمود أي كامت هاينا أي إن بادن أي كود بيت شرين الحمد لله أنا كو عمود هان دي لاي وحي ونوسا خيريبا ونو هالكا نو سوو قد بيني مامل كو قبل كيامل كو دلمد وحي بلان قادين wixii qaybtooda ku soo gaaga ee biyaha fidinteeda in iyaguna qaadaan marka maanta ahaan waxaan soo saaraynaa maamulka degmada oo waliba maanta inala socdo gudoomiyankii degmadu iyo xildhibaan Umarba inaan deegaankan Kalabayd aanu u dhagax dhigno systemka dhameystiran insha Allah waqti dhowna aynu aragno systemkaas oo ino wada fula oo biyihii magaalada ay wada gaaraan insha Allah taala intaasna marka idku soconna cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo goobtaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyay dhagax dhiga mashruucdaasi aad iyo aad ugu mahadnaqayna hay'adda Xamuud Foundation waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin aad iyo aad baan inii soo dhaweynayna dawladda iyahaana baahi baan u qabnay aad iyo aad baan baahi ugu qabnay oo imika waxa weeyaan in fog bay noo jiraan waxa weeyaan baahi xoog aan u qabnay waan idin ka mahadelinaynaa ujeedkaad u saatan ama ciyaarasha aad baan baahideedu ugu qabnaa haday jirta iyo hantay halkan tahayba ina aad iyo aad baan u sugeyn madama maanta nasiib wanaag intee isku keenkeen oo nagu socotiin oo noot maadeen aad baan idin soo dhoweynaa marka baahi xoog leh ayaa loo qabtay degmadan aad bii baahi xoog leh qabtay halkan xoogani ilaahay halkaas la xiray shoo ee maartay xoolaha iyo waraabaha ayaa maartay iyo wada cabba maartay habeenkiina dugaag ayaa cabba raartiina dadka ayaa cabba biyo nadiif ma hayaan wayna dheer yihiin madama oo murtaad ceelkii aad noogu ballan qaadeen aad maanta aad noo keenteen oo u socotaan aad baan idin kaga maqan indhi kaga mahadnaqayna soo dhawaadaan ilaan aad baan u mahadnaqaynaa hay'adda iyo inta walaalahay noo timadaba aad baan u mahadnaqaynaa maanta dhibtana haysata ee biyahana hadii maanta la noo yimiday horta aad baan u mahadnaqaynaa oo inagu mahadnaqaynaa biyihii oo maanta la noo socdo oo walaalahay noo yimaadeen baadixda waa socda biyo baayeerku cabba dharaartii habeenkiina waraabaha aw cabbo cid alle cid haddana waa iska cabnaa bismillaah ma nidhaahna mahad ilaahay baa nii celinaynaa inaad degdeg noogu timaadiin oo degdeg noo qodiinna waan doonaynaa waa dameero waxaan ku aroornay imika raggaa noo yimidda walaalahayaa waxay cabbaan waxay ku fool dhaqaan midna maayaan intaasi kadib waxaa madashaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Salal Cabdirashiid Xasan Geeli waxaana hadalka uga dambeeyay maayir ku xigeenka degmada Saylac Daahir Barxad Cali Daali waxaanu mahadnaqaynaa hay'adda Amood Foundation oo runtii ka soo jawaabtay baahida ugu madnayd ee biyo ee ay qabtay tuuladani Kalabayd runtii tuulada Kalabayd waxa ugu muhiimsanaa ee ay imnuutaaba aanu mataqaanaa aan raadadeeda iyo qeyradeeda ku jirnay biyo waxa ahayd biyo waxa runtii ilaahay khayr siiyo allaana ka abaaliyo waxa maanta baahida ka soo jawaabtay hay'adda Amood Foundation waxaan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqaynaa Amood Foundation waxqabadkeedu taamaha wax ka ballaaran bay degmada u qabatay insha Allah taala wuxuuna wuxuu dhadhamaa oo uu wanaagsan yahay markay baahidiisu taagatay waqtigii ugu madnaa xagaagii biyuhu baahidiisu ay baahidood ay tagnaayeen ayay ka soo jawaabeen runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna waxaan kaloo mahadnaqaynaa gudoomiyaha gobolka aanu nahay maamulka degmada gudoomiyaha gobolka oo runtii isaguna hadhiya habeen heegan oo ah sidii uu baahiyaadka degmada ayay gobolka ee jira
ملك استباهي ديدا أو قرمت كيدا وقري لها عدي أي خصي سيهلوانا أول بابودو دو قراعي لها رنتي وحبادن بكليه ديدالكا إساقا أيا إنتبان لها مركنا نوغ باهيات كسوقد بني تويحي باهيات كي كريم مركنا سوقد بني وحن وقد بني وقدوميها قبل كان وقد بني إساقونا إذا العدي أو ما تقنوا كسو جوابي أنا ويري أيو سوونا أودري غيرنا تأودري رنتي وحكسو جوابتي عمود فوديشن وحن لنا جزاك الله خير وصلبان عوالد ظاهر ورباهن تقرن كسومالي لان مجلد السيلة